مناسبة سيار سرا لوسو أغازيمي أو أي سوق من قابزي وزارة تحرير كقولياشي أريما تستورك سومالي لان اللي قد أفوري برنامج كباهين تستورك سومالي لان وكر لوغو قادة يسدي قدهان شعب كرهي سومالي لان أيو برن لهايين تستورك الدول كودا برنامج كاسو اللي قباهين دونا وزارة ورفافين ترنقن كي وعيقلين تسومالي لان وحا مناسبة دا سينا كسو قيب قلي وزيرك وزارة تحرير كقولياشي أريما تستورك سومالي لان وزيرك وزارة ورفافين ترنقن كي وعيقلين تسومالي لان iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland gudoomiyaha xuquuqda insaanka gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland iyo qaar ka mid ah agaasimaha waaxidiyada iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland ugu horeena waxa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Jamaal Cabdi Muuse runtii maanta waa maalin weyn waa in halkan isugu nimid xaflada furitaanka barnaamijka baahinta dastuurka oo ka bixi doona telefishinka qaranka iyo idaacadda radio Hargeysa. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay oo muddo ku soo hawlanayd si uu dadweynaha u gaadho wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Tabinta barnaamijkan waxaa iska leh wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Iskaashiga laga wado wasaaradood ayaa runtii iyo farsamayaqaanadaba wax badan suurtageliyey. Sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Axmed Jaamic Maxamuud iyo gudoomiyaha xuquuqda insaanka Maxamed Baaruud. Runtii farxad weyn bay ii tahay kasoo qaybgalka daahfurka baahinta dastuurka qaranka. Dee qaran runtii curdina baynu nahay oo 28 sano kadib maanta waxaad arkaysaa dee curdinimadeenu inaynu baahintii dastuurkeenna dee ay wasaaraddu mashquul ku tahay. Siyaasadaasoo dee madaxweynaha qaranku runtii dee ku soo diray wasaaradaha in dastuurka qaranka dadka la baro. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galo fidintan la fidinayo la faafinayo dastuurka qaranka. Annaga hay'ad ahaan shaqadeedu way fududeynaysaa, aada bay fududeynaysaa in dadkii oo ka warhaya aada ugu wacyigelisan dastuurkii qaranka in loo sheego xuquuqdii ay lahaayeen dadku. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Maxamed Muuse Diriye ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay qayb la xal ka qaadan doonaan sidii dastuurka dalka ay shacabka reer Soomaaliland ay u baran lahaayeen isla markaasna ay kor ugu qaadi lahaayeen ku dhaqankiisa. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cismaan Jaamic Aadan ayaa sheegay in heshiis is afgarad ahaa oo hore ay u wada gaadheen wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland oo sheegayay in manhajka waxbarashada ee dalka lagu dari doono barashada dastuurka dalka Soomaaliland ayuu sheegay in wasiirku uu ku dhow yahay gabagabo. Dhowaanahan waxa wasaaradda la shaqeynayay qaybta manhajka ee wasaaradda waxbarashada oo ay ka wada shaqeynayeen sidii loogu dari lahaa manhajka waxbarashada dastuurka barashadiisa. Waan fulinaynaa intii qaybtayada ah. Waxaan jecelahay in wasaaradda dastuurka iyo golayaashu ay ku guuleysato arrinta dadka idil waddanka idil saameynaysa ee qaranimadeenu ay ka aasaasanto inay ku guuleysato ayaanu rajaynayaa. Anigu mudane wasiir waxaa soo jeedinayaa maaha uun dastuurka ah xeerarka muhiimka ah ee dadka u muhiimka ama dalka u muhiimka laftooda in aynu ka sii dayno radio waya timeka aynu siinayna muddo iska soconaysaa casharo dadka dee muxuu ahaa lecture la akhriyayo uu noqon maayo waa qodobo la doonayo in la xafidsiiyo. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo ka waramay barnaamijkan baahinta dastuurka ee ay daahfurayaan maanta. Runtii waxaa farxad ii ah maanta oo ay tahay 25-kii bishii 7-aad maalin Khamiis ah inaynu halkan isugu nimaadno inagoo isugu nimi baahinta dastuurka qaranka. Runtii sidii wasiirada iga horreeyay mas-uuliyiintuba ay ka hadleen dastuurku waa qaynuun ama waa heshiiska ugu sarreeya ee dowladdu leedahay kuna maamusho dalka iyo dadkeeda, ama waxaynu odhan karaa waa shayga qof kasta xaqiisa u damaanad qaada ee waxa weeyaan qof walba xuquuqdiisa u ilaaliya.
sida daraadeed muhiimadda uu leeyahay ee qaran kasto oo adduunkan ka jira uu leeyahay ayay munaasib ku tahay in ummada la baro si ay ugu dhaqanto oo iyadu xuquuqdeeda ay u ilaashato xuquuqda lagu leeyahayna ay isaga ilaaliso maanta marka waxa runtii aan u sameynay hal ku dhig uu leeyahay programkan bixi doona ee ka bixi doona telefishinka qaranka iyo raadiyoga kaasoo ah waadantaade bara dastuurka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ee runtii isagoo ka anbaqaadaya maraaxisha la soo maray iyo muhiimadda uu leeyahay ayuu isaguna u xil saaray wasaarad gaar ah xilkaasi markii uu anaga nagu soo wareegay maanta waxaynu ku jiraa xil gudashadii iyo dhammaanba intii naga la shaqeyn lahayd waxa xusid mudan in wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Soomaaliland muddooyinka u dambeeyay ay ku hawlanaayeen sidii shacabka reer Soomaaliland ay u baran lahaayeen dastuurka dalkooda isla markaasna ay ku dhaqmi lahaayeen korna u qaadi lahaayeen dastuurkooda waa Idrus Maxamed Axmed Aerial TV Hargeysa adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida